golaha guurtida Somaliland oo saaka fadhiyeeshay ayaa sheegay inaanay haba yaraatee ka noqonaynin go'aankoogii muddo kordhinta ee ay hore u soo saareen guddoomiyaha golahaasi mudane Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa si cad u bayaamiyay hoostana ka xariiqay inuu sharci yahay go'aankaasi anigu waxba maanaan dhimine waxaanu nidhi waxa dee arrintaasu ahay intii aan go'aanka guurtida aanay gaarin goluhu wuu idinla shiray saddexdiinnada saddexda xisbiba wuu la shiray madaxtoodana waa laysarka de waxay ku habboonayd intii aan golaha guurtida loo gudbinayaan idinku ka daalin buu ereygaas ku habboona maanta go'aankii guurtigu wuu dhacay shuruucda qarankaanu ka midi waxaan reediyowyada iyo b b c iyo ka Soomaaliland iyo mid walba ka maqlaa mar walba seexi madaxweynaha u hadhay waa seex madaxweyne uma hadhin kar ma saxeexo go'aan gole guurti oo arrintaa saameeya mashruuc sharci oo saddexda golaba soo maray buu saxeexa intaa kadibna golaha ayaa buuq qalay jawiga goobtuna waxa uu ahaa sida tan maqlaya xildhibaano hadda suuqa iyo warbaahinta ka sheegaya waa lagu degdegay wixii sharciyadu taa kuwaana laga yeeli doono waar waanu kulanna sharab aamus aamus waayay waayay gacanta iga dhig war gacanta dhig iyo fariista fariista go'aankii war kaadi cabdiraxmaan war fadhiiso go'aankii kol go'aankii goluhu waa kaa go'aankii goluhu waa kaa wixii khilaafa ragla yimaada shuruuc baa u taalla iyo dhaqan baa golaha u yahay taasaynu ku dhaqaynaa maanta intaasaynu eegtahay Patrick Osar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.